إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم نحرسته وحمان تحبالها بريه مغارة برعو عسكرن لوغو سمييي مايير كي هوري مغارة برعو عبد الرساق محمد تور وحانا عسكرن مرحون كاسو قيب غلي مايير كدقمة برعو حل ديبان وصلاة دين وحقارد دا قويهان يددوين عادو ترابدان مسؤولين تا وحقارد كا قويهان كي يددوين عاد كو ترابدان يكاسو قيب غلي عسكرن مايير كي هوري دقمة برعو عبد الرساق محمد تور يدامان تود بكاور بحي تاريخ دولها مايير كني ستوكن الاله وبرينو جنة الفتوسة كورابيو عبد الرساق محمد تور إلهي مركه هو سبحانه وتعالى ان حريصي جنها سيو ان وبدكي يوردي يو اهلكي يا قرابدي يا صاحبدي انتبا يو ريبرخو قرنك سومالان إلهي سمري ايمانها كسيو امين عبد الرساق محمد جامع مدو لغا جوغو 40 سنه ايان صاحب ارداي بانو هين markii dambana laba macallin baan noqonay wixii ka dambeeyay rag uu isag taagan oo aan wali maalin kale kala libdhin bil aan kala libdhin baan baaca farabadan lab u aha oo nolosha iyo kaalmaheeda dhan walba baac kul ayuu ah ilaahay uu naxariisay subhanahu wa ta'ala inagana samiriye iimaan ilaahay subhanahu wa ta'ala inaga sii ta waxaanu joognaa waxa baashi abdirsaaq maxamed jaama ilaahay ha u dib dhaafo ilaahay samiriye baan ka sii caruurtiisi iyo ehelkii asxaabtiisi ilaahay uu naxariisto ilaahay samiriye ka sii inagana samiriye inaga sii dhamaan ilaahay naxariisay jannada ka waraabiyo ilaahay waxaanu qabareyna waxaanu soo raaciyeena waxa weeydaa aqoontii iyo macruufadii iyo wada shaqayntii iyo ehelnimadiisi baanu deeq qurniga ku soo raacnaa aas ilaahay gudki eelku ka tagay eelka khayr badan ugu bedelo ilaahay qowlka saabit ka helaysiin geeridu waa xaq qofku waaray adduunka ma jiro wax maanta inooga baahay abdirsaaq duco waxaan leenahay ilaahay jannadi ha geeyo ilaahay aqalkiisa aqalka qurux badan ha geeyo ilaahay ma taqaan sawjadiisa sawjad ka wanaagsan allah siiyo abdirsaaq waxaanu wada shaqeynaynaa muddo 20 sano ah ayaanu shaqay iyo xilkooda jiray muddada aan wada shaqeynay maayir iyo maayir ku xigeen su noqonay guddi gudoomiye asigu noo ahaa noqonay mid aan anigu ahaa noqonay wali muddada intaa leeg maalin isku maanu qaban annagoo dawladda hoos joogna sakaaradu waa cabtaay macbtaas kuma noqon qaban abdirsaaq wuxuu ahaa muxallal reer burux ka baxay aan ilaahay qabriga ha nuuro sida salaadinta ay xogayaa xilbanaadu ay sheegeen ninkaasi degmada ninku culus buu ahaa nin nabadgelyo jecel buu ahaa أهل خير أبوها إفك الله عمر خاتف رأيه إلهي قبرك هاو نورا وصلاة كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وحاينا هل كان تحسي وقدر إنا دمام بأهل كي يا غرابة يا دمام باقران كي يوم درهير سومالي لان نوغو غت حسيدين انا غيري ده كنتي عبد الرساق محمد جامع ان الهي سبحانه وتعالى هو نحريستو الهي غدك هو نورو الهي دنبغي سها دافو الهي قبرغا هو غييرو بير كميدا بيرها جنتا وها ويان عبد الرساق محمد تور وي نينكا كو مغدير ماير كاها ماير كو خيغين كاها سداسيس كو دنبينينا دمانتين درجه كستا ان غادني in mar maalin maalma ka mid alayna tacsiyadeeyo marka waxaanu uga tacsiyadeenaynaa dhamaan guud ahaan dhamaanteen reer burco waxaanu si gaar ah ugu tacsiyadeenaynaa ehladii iyo qaaribtii iyo dadkii uu ka tagay ilaahay waxaanu weydiinaynaa ilaahay inuu samiri iman si ka siiyo awl khayr qabana ilaahay ka siiyo inagana ilaahay samiri iman naga siiyo maxamed hormaanta wuxuu nooga baahan yahay duco ilaahay qabriga ha u nuuro ilaahay jannatu farduusa ha geeyo waxaanu ka mar khaati kacaynaa abdirsaaq maxamed hore inuu waqtigiisa ugu badan u geliyay walaalinta bulshada iyo horumarinta qaranka waxaan ilaahay jannadi farduusa ka waraabiyo ilaahay qabrigana ha u nuuriyo su'aashana fududeeyo inagana samiriye iman ilaahay naga siiyo waxaan ka mar khaati kacayaa labada arrimood ee loo sheegay samahay wanaagga walha ta koowaad waxaan ka mar khaatiyay ergadiisa soo raacday maanta iyo jamciisa talabaad arimahan ku kulanay aniga waxa kamid ahaa khayraad waxaan leeyahay inaga waxa uu raacinaa ducada ilaahay ha u naxariisto ilaahay godka ha u nuuro ducu maanta ballaaran buu u baahan yahay abdirsaaq maxamed toor marxuum abdirsaaq maxamed toor oo kamid ah tiirarka magaalada burco kuwa ugu waaweyn dhammaan ehelkiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtii iyo walaaladii iyo aqrabadii iyo dhammaan reer burcaba waa ka tacsiyadeynayna raajicuun waxa halkan tacsiyadii
jiraan ayaa leh uga diraynaa Cabdirasaaq Maxamed Toor oo ka mid ahaa odayadii iyo waxgaradkii iyo samataliskii guud ahaan Soomaaliland oo maanta aynu ku aasnay xabaalahan magaalada Burco. Ehelkii uu ka baxaynaa inuu Ilaahay samariyo iimaan iyo cawirsan ka siiyo, guud ahaan qarankii uu ka baxaynaa sidoo kale inuu Ilaahay cawirsan ka siiyo. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa ilaahay jannatul firdawsa ku risaaqo. Cabdirasaaq Maxamed Taami Xirsi, ilaahay uu naxariisto qaranku ka baxay dhammaan. Waanu ognahay taariikhdu lahaa iyo halkii uu ummadda kaga jiray, taariikhda reer Soomaaliland baaldaha uu ku lahaa. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, ilaahay dhammaantiin baahi naga siiyo. Nuux Maxamed Cabdi, Badcast 24 TV.